هاي انا ما كان سروي عبد الفارح وحنا هذي ومدة فاكين دي ليش كي لب حين الساعة بعد كي يروح مع ضيع انت لا تخي راح هنا دي ليش كي وحنا نتجي ذهب شيل وحنا يقولي هذين وح ولا هذا سوائل لنا هذا كونسوفر تال لب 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 ودرس كتشاهلين في ذهب شيل marka umada Soomaalida ama Soomaaliland waxa uu sheegay la ka kambari lacagtiina digtaanba bisawta hawaye way ka service fiican yihiin service ka way ka dhinteen dahab sheeliyo tabada raga xul abar iyo nus haysto kibre kibre iyo kuwa malbono cidba dadka ba qiimeyn oo lacagaysto guriye ibsaday oo milyaneer noqday de waxba haysto markii hore marka waxay furay ka kambari ayaa ay furay in lacagta lagu soo shubo $3 per day anyway marka waxa weeye adu lacagtu waa $7 hadii la ururiyo per day mala $1 bay ka raba per day $1 weeyaan bishi mala waxay noqonaysa $30 ay bishi noqonaysa per day ha waa $1 bishi waxay noqonaysa waa $30 marka please itay u caawiya dhaqtarkaasina waa dhaqtar tayo fiican nimaga markaa dheela caawir xeedan weeda akoon ka soo furataa Hargeysa blablablablab too much anyway wadad iska jaahilnimo iyagoo foqora lacag ilaahay siiyey reer dahab dhiigshiil markaa iyagoo foqora ilaahay lacag siiyey dee waxaana ka faa'iideen lacagtii dadka maartay masaakiinta lacagtii soo dirayey soodaanta communitygooda waxta waxaan rabaa dadka afrikaha communitygay raadood waxa tagtan ka kambini mash beraka arono idle ka laakiin service kooda waa wonderful waa ay qoreen metal dadka maartay ayay ku qoreen dadka google ka eegta wada helisaan akoon ka soo furay and google ka dadka eegta waxa weeye ka ka bilow furay waxa weeye centerkii metal ka dadkii xanuusanayay lacagta lagu wareeray shop waxa weeye center waa big center waxa weeye dadka xanuusanaya Soomaaliland ومشي العت اللي قولوا ريم مركا مدحوينا سومالا وحنا كعود صاين وحنا كعود العت نور دقي سقنا بيداي وحنا رونا $1 بيداي وو $1 charity قيقو بيشي وو $7 ولا ليال بيداي وحوي $1 بيشي وو $7 وحنا ريو يا معها مركا بيداي $1 بايري كرابا $7 معها بيداي والحساب طبي بيشي مركا وحوي $30 beerka saa joogtaan umada reer Soomaaliland dad badan reer xamar ay guri waa kula bixeen abay jira laakiin ma rabo umada reer Soomaaliland beerka saa dabada kulli ka sharaad ogaadeen waa kula bixeen abay raadeen okay baan aray because is luqad baan nahay luqad da qayd acay ba kulli ka sharaad waa Soomaaliya Soomaaliland oo kala weeyaan wadada isku luqad nahay marka waa kula bixeen abay iguna yiraahdeen welcome baan aray marka payday waa $1 charity-ga waa dhaqtarka waalida ee magaalada Burco ee dadkeena dhorka iska baqtiyay gaadhiga ee dadkeena maalinka maanta wax loogu qabanayo ee wax loogu hagaajinayo ee dumarka ku xiga soo taxay dadkii ilmahooda qofkiisa si sad ku xiray way ka raysanayaan dadkii waa kala raysanayaan dadkii waa kala ficnaanayaan marka walaalayaal nabadgelyada ku noolayna waa ogtiin qarxis kuma noolin wadankeena waa nabadgelyo cidina ma qarxiso soo Soomaaliya waa ka xumay waa la qarxiyaa la yiri waxa qarxiskoodana dee walaalayaal inay is qarxiyaan ma dadka naftooda waa qaali xuduudina inay ku soo xidha nabadgelyada ku caalamaalay nabadgelyada ku noolahay charity-ga $1 weeyaan by day $7 weeyaan bishi qof kastaba waxba inoo noqonaysaa lacagtaasna waxaa dhigtaa walaalayaal ka kambini ayana akoonka u soo fura maadaama kuwa kale sukay waaleen oo dahabshiil iyo waxaas dhigshiil ay sukay macneeyeen oo wax weyn ka dhigeen ba charity-ga lacagta lagu soo shubi lahaa laakiin umadda waxaan ogeysiinayaa inay dahabshiil lacag dhammaan dhigan waa dhigataan ka kambini lacagtiina ku soo shubta sababta waxa weeye waxa weeye si fiican bay dadka ula shaqeynayaan marka dahabshiil iska ilaawa waxa weeye waxba yaha dhiganina dadka waxa kula talinaya dadka ay dahabshiil lacag dhigan waxa dadka kula talinaya dahabshiil service-su aad buu u yahay
سيرفس كود دادك ما سو دوينيان آد بو سيرفس حيهين عانيقا العاقر باها كون كودة يجا ترتب لكما غاد قصتا كان كلاب حيدي بنا حوانا مبنى ديا واحدة بنا ديقا مايو مركا ومدى محلوشي قيد هاوشيل لعاقتي نكاي لاشادا كاه كمبني وعانا لسوكعي يا كمبني غا ير اي اولويس آدو ير اي دقالي سو يريا با كورلو سو قادا مركا دقالي سا كمبني غا كاه من كورو قادينا وانا كلك اشتراد بورو شربنا يا كاه كمبني بويس كوبيت سباي لا لكن كشرد هو سيم بيبل كورا ليال كا كمبني كورا لو قادو كورا لو قادو كا كمبني لعقت كشبتا كا كمبني وحما ما دفيرو كا كمبني وا وحوي وا حوي وا كمبني ادو فيعان او ير او سو كوبعيا او بزنس كيسو ير يحي او كور سو كعيا دابشي لعقت كبدتي سيرف كيسو اد بو خو يحي افلغادودو اد بو خنتahay dadka xubow ma qabarayaan with the car company please car company ayaa koonka isoo furay dadka dhiminka ah ee xanuusanaya ee Soomaaliland walaalayaal arinta wax ka gala even madaxweynaha kilka shanaad maxamed umar waxa rabaa inuu soo caawiyo kilka shanaad madaxweynaha kilka shanaad inuu soo caawiyo oo car company isaguna ay dhigo $1 per day madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha kilka shanaad labada madaxweyniba waxaan rabaa inay dhigaan madaxweynaha Jabuuti waxaan ka codsanayaa isaga inay $1 ka dhigaan ee dhaqtar ku sameeyay khadraxeed iyo madaxweynaha kulka Jabuuti inuu isaga $1 ka qayb galo oo ka kanbiri lay dhigo military ga Soomaaliland ee dadka Soomaaliland oo dhan dadka Jabuuti oo dhan dadka kulka shanaad ee walaalahaaya inay caawiyaan oo ay dhigaan lacagtaas waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Cabdi Cumar inuu iga caawiyo dhaqtarkan dhisaya waalida ee burco laga dhisayo inay iga caawiyaan oo $2 ka igu caawiyaan oo bishii waa $7 oo ka kimbiri lay dhigo inta sare ka codsanaya Soomaaliland ha noolaato kilka shanaad ha noolaado maxaa bisto dhana uu soo daayay kilka shanaad oo madaxweyne Cabdi Cumar oo madaxweynaha u fiican ummadiisana u naxaya waxna u qabanaya ee oo daabka dhow qof walba qofki ku xigaa qofkaaga daane kilka shanaad bay xigaa luqadeeda ku hadlaya marka waxa weeyaan isku luqada nahay isku dalkuna naga dhaxeeyo waxna naga wada dhaxeeyaan kilka shanaad halkan aan ka soo dhaweynayaa madaxweynahayga halkan aan ka dhaweey ku soo dhaweynayaa Cabdi Cumar labada madaxweynaha labada dhinacba waanahay kilka shanaadna waanahay Soomaaliland waanahay laba madaxweynaha leeyahay labada halkan aan ka soo dhaweynayaa dalku waa isku mid Britishland weeyaan British kayna wada gumaysan jiray insha Allah dad isku mid ayuu nahay madaxweynayaasha halkan ka codsanaya wasiirada oo dhan waxaa ka codsanayaa Cabdi Cumar inuu ii soo diro lacag oo ku dhisayo dhaqtarka burco oo $10 waxaa ka codsanayaa bishii waa $10 labada madaxweynaha bishii waa $10 asalaamu calaykum waxaad ku shubaysaan kaa kambani dadku weyna kaa kambani oo aad u fiican oo aad wax kugu qabanaya lacagtaada meel walba geynaya waxay ku geynayaan meel walba adduunka aad ka joogtid bad lacagtaada ka helaysaa marka wiliis bliis waxay ka codsanayaa kaa kambani inay dadku lacagta dhigtaan soomaali oo dhan kaa kambani inaad dhigataan oo aad ka baxdaan magaca la yidhaahdo dahabshiil ama dhigshiil loo yaqaanay ee waxba lacag ayaan dhigan walaalayaal serviskooda aad buu xun yahay waa ka baxaya gaariga dhex taagan sida saaka u baxay weeyaan waxaan soo furay kaa kambani ayaa inoo soo furay ummad dalka lacagta dhiga $1 per day sadda balyar ku gurira bishii waa $7 wasalaamu calaykum dhaqtarka dumarka iyo dhaqtarka ragga ee metal eelka ah ee dhimanka ah guriye loo dhisi lahaa weeyaan oo faraha badan ee dhaqtarka ah oo qurux badan oo marmar leh oo alabsa meel basketballka lagu ciyaaro meel buulka ku ciyaaro oo jeeno uga soo qaadno finiturkoon jeeno uga soo gadno meel aad u fiican finiturkooda dhan dalka ka gaday jeeno ka soo gadaya labada guri aad baan u qurxeynaa mid walba waa 17 qol iyo 12 qol wuxuu doonaa hada musqushoodii iyo shaawarkoodii iyo qolkii seexanayeen ba qof walba haysta oo sabreeda saasa raba ka bergani ugu dhiso marka waxa weeye iyo dhaqtarkii iyo dadkii ilaalinayay sisirada lagu ma xirayo xurriyadooda laga ma qaadayo deerka ma dhaafayaan walaalay waxay la sheegay kala chatka iska yaraya khabiista jibaa qayila qaadka inta kale naga maqnaa dalka Soomaaliya bukaas dadku way ku waashan jaadkii hala yaray jaadka asalaamu calaykum I love you reer Soomaaliland madaxdu waxay dhigaan $1 per day charity-ga charity way waxaan ururinayaa please oo weli waan rabaa finiturka
بس لبا بس لو قدو وددك وعلى دبرك بس اللي يرقب من لبا بس لو بس لو قدو ولقوا ميلها وباهي هين يميلها الصدى والسينيو وبسس واوينا إنا لقدنا رمنا إنا كشقينا رمنا تشارتيغاس ولا ليل تشارتيغي نخسارة من قريو ديربي بيريان تتكلم مستحدة لسوء علينا والسلام عليكم مدحوين يا شا عبد عمر مصبح عبدي مدحوين ها شبوتي وحرمين لسوء عاويو والسلام عليكم باي باي مقالة والبدخل كواليدين كل سنة لا سعودة انت فيتشر تايم I'm very happy وصفر يا كونكي قفل ما أكريدو payday $1 بشي $10 I love you too much bye bye سمعي لها رولاتو bye